weli ma arkin tiro intaa leeg oo ummada oo halkan isugu tiyo weli ma arkin. maanta waxaan ku faraxsanahay taageeradan culus ee murashaxiina muuse biix u muujisay oo aad ugu faraxsan. midna waxa ogaanaysaan codka maanta aynu siino muuse biix, murashax muuse biix, waa mid aynu ummaddeenna iyo dalkeenna ugu hiilinayna weeye. waa hiil ummadeed weeye. waxa weeye taariikh badan baynu soo marnay, dariiq dheer baanu soo marnay oo xanuunkiisa leh oo dhibaatadiisa leh. maanta meel fiican baanu soo gaadhnay. bini'aadmigu hal iyo jeer wuxuu haysta ma arkee waxa qabyada ee ka maqan buu arkaa. maanta waxaan u baahanay, ummaddeenu u baahan tahay sinaan bay u baahan tahay, cadaalad bay u baahan tahay, cagsoor bay u baahan tahay, midda bay u baahan tahay. intaba waxaa dambi ka ah markaan muuse biix ka dhigno madaxweynaha ummadda ee mustaqbalka bidillaahi alkarim. waxa weeye ilaa maalintii aan inqilaabka sameeyey aniga saaxiibaday aan doonaynay inaanu doorinimadeeda soo ceshanno. ilaa maanta danta ummadda marna meeshay ku jirta caadiigama saarno. waxa weeye waxaan u baahannahay madaxweyne go'aan qaadan kara, isku kalsoon, dalka wax ka shaqay, naftiisa u huray oo dalkan meel gaarsiin kara u baahan. ninkaasna waa muuse biix weeye, murashaxiina maanta qabto. waxa weeye ummaddan inaan muuse biixi murashaxiina oo isagoo dhalinyaro ah dalkeenna naftiisa u huray inaan la simo inaan ummadda wax laala wuxuu gashaday aanay jirin, wax laala wuxuu ummaddan gashaday aanay jirin, inaan muuse biixi la simo waa dembi weyn. waxa weeye waxaan isku ognahay in maalinta codaynta ay soo baxdaan nin walba sakadduu joogo dadka kiciyo wixii culus aan gaari karin meesha aga codaynayo gaarigiis ku qaado oo codkeennu halkaa ka muuqdaynu baahan. waxaan idinku bashaaraynaa bidillaahi alkariim muuse biix ciidda u hiilinaysa, dalku naftiisa u huray baa u hiilinaysa, waynu guulaysanaynaa mirkaan iyada niyadda geliya waynu guulaysanaa bidillaahi alkariim. sidaas baan inoo ballano maalintaan codaynayo.